dalka Shiinaha ayaa uga digay hogaamiyayaasha dalalka dhaqaalahoodu horumaray ee G7 inaan la joogin xilligii koox yar ay maamuli lahayd dunida isla markaana tallaabadaas ay tahay mid laga soo tagay maalmihii ay koox yar dunida u meeri lahayd go'aamada caalamka waa laga soo tagay ayuu yiri afayeen u hadlayay safaaradda Shiinaha ee dalka Ingiriiska ee ku taala magaalada London waxa uu intaasi ku daray in go'aamada saameynaya dunida in lagala tashado dalalka caalamka waxaan mar kasta rumaysanahay dalalka adduunka ha yaraadaan ama ha weynaadaan sabool ama qani dhammaan waa inay siman yihiin waa in go'aamada adduunka ay ka wada tashadaan dhammaan dalalka hadalka afayeenka safaaradda Shiinaha ee London ayaa imanaya xilli madaxda G7 ee ku shiraya dalka Ingiriiska ay soo jeediyeen mowqif midaysan in laga qaato saameynta Shiinaha ee sii kordhaysa marba marka ka dambaysa